السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتي ونفسن وعاشر كيني لبعض سوفتوير كله يقان أركاريدين إن وحين حالي قصو قادة ناي إن تيم سوفر ديسين كيني أوبين إن نو سوفر كيني نو سعدي حين توصل من يقول إن سوفر ديسين كرني إن سوق الألباب دي تعقدي أن سوق اللي أن نشوف سوق اللي وحين كوغا لنا عشر كان أن سيدا تكستر كان بدا يحياها يشوف كي يحياها صدن لو صح يوالك أيضا كي يكتونا وحين نصك عيو تسنين كان قولك أي نسميني دانك سوء يكو 3D أو 3D وحلو سوء يكو تا دي هيكو قرن 3D Windows أما F3 يا تابان زي كانو تركاها شفتي F3 اسكو اوغنسا وكا حين سمعني ان قولك ايون سمعني البابدن ايان تكسير كود بدلينا ايا داقادان يخروف كي يوول اسكو حاسو لان ين كو ايه قطوة دان عشر كان مانتا ان كو نقو تولي ان وحاسمي كرتامر كاد رفتي انا دو حبيت شام واحد هري اسوك لي سي ال دي بابين كسو ميسي انا تنو قال الباب كانوا قال تربينا دو هغش الباب كي ايات كليكس انا دورنا تم كنت تاكو صارو ان عندي كلو حسامين كرتا انت تكتب دور كا يا قبان سا كامو تركا كنترول اي يا قبان سا كو كو حد كو هاي لد كريس مليون انا وخي دور كجري ان سينغا كجري aan furan dabeel baabka ka isitinkiisa ayaan furay baabka waxaan rodin xaaladan soo hagaajinay point nine ka waxsan maasax maad marka waxaan wax ka bedelaynaa meesha loo yaqaano ay baran doono hinti door sitin iyo modelka ayaan eegina helixi hinti door sitin ka ayaan furay in halka ayaa wadaysa new tab page qayaad kana wa brief face marka taasaad wadaysa oo clicks in samba socdo waxaan dhammaan dad ku fariisii iska socdo mise standardka marka meeshaan ku socdo iminka albaabkeenu waxaa weeyaan waa glass weeyaan ama triad tan rabo inaanu ka dhigno wood ay glass la socoto kuwaas ayaad dhahan doona standard wood glass la socoto ama alwaax qaliyaad ka dhigtin kaasoo kale ayaan doortay iminkan halkaa ku qoran tahay nan aynu waxba inoo dooreen ayaa click siinaysaan usoo geliyo handalkii ama gacanti albaabka usoo geliya gacanti la qabsan waxa ku jiro waxa soo gacmaha ayaa ku jiro mid baa ka dooranaysaan in handal six kaas ayaan doortaan ka in xaggan waxa wax ka bedeli kartaa intuu kasoo qabsanayo in albaabka wadanu amka dhulka wuxuu ka sareynay hal mitir ayuu kasoo kaga soo xilmiyay waxba ka bedeli kartaa laakiin sida standardka in halka mitir ayaa bedel qabtay ayuu kaga soo xilmiyay handalku oo kaga beegma socon sii soo weli xaggana waxaynu wax ka bedeli karnaa sidoo u furmayo taayno guda hadday rumo inay imka dhisay gunku 3D yahay inku 2D yahay wuu ino furan yahay iyo sagaashan tikri ayuu furan yahay 2D ban angle 2D open angle kisa in 3D opening angle kisu ino ma furna hadday rumo albaabkan inuu furmo yaani sidii guri albaabka soo balaqayn kula ayuu u muujin waxa sameynaysa halkan inta rajid gelinaysa ila sagaashan taw dhaxayso 0 degree ila sagaashan degree ka anigu 45 degree ayaan ka dhigtay okay socon akana waxa weeyaan in albaabkeena sin kooda arkinay soo xidho horta aan tuso ku noqday albaabkeena albaabkeena sin kooda aadna wuxuu leeyahay xariiq ayaa dhexda ka marsan taa saaxriiq la saa umarsan daqadaana oo aragtan taas ku talaabta marsan ka halkan in gaayn tusiya halka ayaa liga qaaday xariiqda ku noqdo in albaabkan ku noqdo
tago floor plan section ki aan tago, engine door section ki aan tago, sida aan tago wixii nio dhan dib ayuu kasoo bilaabay aan gudni. Waxaan usoo joojisaa inuu tusaalka aan soo doorano kaynu dooranay mid ahaan kaas aan doortay. Handalkii iyo gacanta inaan soo geliyo clicks, mid ahaan soo geli kaas aan isticmaalay handle clicks qoran tahay anigu. Socon doono xagana open handle waxaa inoo dhigtay 45 magali sami. Commission sheet halka ayaad override model view optionska ayaad tigta saaraysaa si ay inooga qaadmo naxariisimo isku talaabtaysa u soo aanay albaaki inaad timeka saaran taas dhexe open line ayaa kadibna ka qaadsa. Marka horaan day tan taas markay saaran tahay meesha way inaga xidhan tahay markaa open linka ka hubin karno saan open linka uga bilno taas sare ayaan tigta saarayaa. Kadibna waxaan tigti ka qaadayaa open linka ay ka qaadayaa isagoo arkasan uu ka qaadmay soco taasna jecleyno. Wax kaloo muhiim aan dhulka u jiraan inta aan kasoo bedelin waxaad tagaysaa ku dhufansa custom setting ayaa click siinaysaa all parametrikaas ayaad kasii dooranaysaa. Waxaan rabnay albaaki texture-kay soo gelino ama colorkiisi surface-ka ayaad click siinaysaa ay furaysaa kay furtid baabkeena color ku rabo aynu ka dhigno click ayaa siinaysaa ishaas ayaa click siinaysaa colour-adiida ayaa kuusoo baxayo. Waxaan rabnaa woodkaas oo kale inoo dooran intaas oo nuur ayaan wada gelinaa meesha handalka mooyaane wood wuxuu centralka ayaan wada gelinayaa wood nooca jeceshahay baad gelinaysa haddaad bir ka dilsana metal iron ku jirtaa kaa handal surfacekaas waa gacantii weeyaan gacanta waxaynu ka dhignaa metal braskaas ayaan ka dhignaa isku mid labada makadi telbaraas kiligsi intaas markaynu soo sameynay waxaa siinaysaa okay ayaad oranaysaa albaabkeeni imika waxaynu arkaynaa inay wax badan iska bedeleen ayaynu arkaynaa aan ku noqono kaa albaabkeeni imika 45-kii aynu furnay uu furan yahay frameskiisii kalarkii awoorka aynu soo dooranay uu yahay kaarka quruxda badan handalkii ama gacantii metal baraaskii kalarkii aynu ka dhignay ayuu yahay kaa hadaa waxaan u tagnaa windowska aynu tagnaa waxaan samayn karnaa windowska si aan ku dooran karnaa oo kale waxaan ku dooran karnaa inaynu mid calaa xabad u sameyno usiino click aynu usiino markay kuusoo bluga ku noqoto ayaad click siinaysaa alaa xabad waynu usii karnaa kaa luga ku noqoto kaa waxaan hayaa markaan dooranayo xabad markaan doorto ayaan la qabanayaa shift ayaan la qabanayaa saan gidi uda doorto kaa sidaa wax waynu kuusoo bedeli karnaa daaqadaheena waxaanu kaloo kale oon samayn karnaa optionska labaad ku banan waxaad weeyaan intaad windowga tagtid aad samaysid control a aad qabatid keyboardka monitorkaaga saas ugu wada doormayaan daaqadii markaa taasaan aad u fududo ka dhaqso badan waxaan furay sitinkiisa ayaan furay daaqada sitinkeeda ayaan furay cabirkeedii wixii waa inoo doorayn waynu soo gelinay laakiin dhinacii ku shaqeeyay maanta waxa weeyaan waa basic window sitin iyo modelka aynu ka shaqeedayno qaybta modelka halkan way ka tegi kartaa dhinacii kalena waynu ka tegi karnaa waxaynu kasoo geli karnaa soco waxaan waa frameskii kuyahay dad waa standard weyn intaa ku qoran laguga bedelo xakan waxaad ka dooran kartaa muraayadaadu inay tracharkaa noqoto kanu taas aan rabnaa taa ilaa kalarka ayaan rabaa tabela rafkan soo
socon. Kaa meeshaan opinion ka ayaan ka qaadaynaa sidii meel marka hore samee keksi ta hoosan tirta ka qaad socon. Waxa kaloo muhiim intay kugu jiran tahay keksi custom key all parameters si dooro zero face ka dooro si marka hore ka samaynaa inuu dooray waka waxay noo soo baxay frames ka waxa inta ku duuran yahay pain grind ka ku duuran yahay ayuu ka soo dhiganay wait ayaan ka dhiganay pain wait close close wait dooro kixi hadaan bir mani frames ka inuu noqon kixi glass surface inta muraayada waxaan ka dhiganay royal blue may waxaan ka dhiganaa glass blue ayaan ka dhiganaa ka okay si taqdiri ka si sayn ka soo dhignay ayaan qonayaan ka taqdiri ni ka sayn ka soo dhignay frame si weight ka wayna ka soo dhignay laakiin mid ma jirto mika glass keenu waa khafiif buluug aan rabnay in maaha sida daaqada aluminiumka ah kaa inuu tekstirkeeda bedelno ayaynu u baahannahay marka aynu inta aynu kasoo shaqeynay waxaan rabnaa inaan soo muujino kalarka daaqadaheena weliba qaybta glasska waxaan tegayaa meesha loo yaqaano options ayaan tegay options ayaan click si waxaan ka doortay element attribute ayaan click si ka halkaa ku qorantay surface ayaan doortay click ayaan si waxaa ii soo baxday halka halkaa waxaa inoo dooran yellow ref ayaa inoo dooran kalarkay daaqadeenu ahayd inuu kiliyina oo ahaa glass blue soo dooro ka waxaan doortay glass blue ayaan doortay halkan waxaynu yaalo qaybtan waxaynu ka kordhin karnaa trans parentigeeda sida wax looga dhex arkayo hadday rabno ka imika sawirkeena fariso hadday rabno in aad wax looga dhex arko ka kin waxaynu ka dhiganaa imika dhexdhexaad saasan saasan ka dhiganaa blue food in over surface kalarkan wuxuu inoo yahay imika noocaas ayuu inoo yahay laakiin waxay rabnaa inay noqoto blue halkan click si buluga ka dhig ka dooro yarna samuduga hoos u yar soo dhig okay si waka kararkaas aynu noqdeen xaggana waxaynu ka hagaajin karnaa in mirayteenu yacni iftiin bixiso qurux badan xaggan ka hagaajin karnaa iyo aada kalarkiidaas u noqdo ayaa ka kordhin kartaa waka meelaha aynu uga yardhig xaggan mudugana in yar koro yaraqan taxsawda okay si xagganna okay si fiiri bilo waxaynu sameynay kusoo eg 3D-ga waka waxaanu sameynay waxaanu soo saxnay kalarkii galaaska ayaynu soo saxnay aynu soconno waxaynu sameynay albaabadii ayaynu soo hagaajinay daaqadiina waynu soo hagaajinay waxaan rabnaa inay u gudubno qaybta wooliska woolkana waxaynu samayn karnaa inaynu xabad xabad u doorno si marka hore weliba imika wuxuu inoo yahay woolka ilaa scribin ayuu inoo yahay uu isku xidhan yahay si aad uga qaadid groubinka halka ay ku qoran tahay spending group ama altg LWC ayaa isku qamaysaa qaanunta ka imika ka qaado way kala fumay imika xabad baan u dooro karaa waka waxaan samayn karaa marka inaan shift qabto aan isku wada doorto erada dhan option ka waan haystaa option kale aan haysanay waxaa inaan wallkii doorto control a aan qabto ayaa option ayaa tan imika control a aan qabto
worlka baan tegi. Waxaan furay sittinkii worlka ayaan furay. Waxaan ka shaqeynaynaa qaybta loo yaqaan modelka, ayaan ku shaqeynaynaa. Okaa, gidaarkeenu 3 qaybood ayuu kala qaybinayaa surface-ka worlka: qaybtan dibadda outside surface-ka, edge surface-ka dhinacyada, inside surface-ka gudaha. Marka iminka weynagooda xiran tahay, waxaad korkiisa ayaa click siinaysaa si kugu furmaan, kana click si, kana click si. Marka aad rabtiina kalka dibadda nooc kale ka dhigat, isha ayaa sii furaysaa. Waxaad dooranaysaa kaad jeceshahay, hadaan mid inoo door qurux badan. Tile 3D ga play gad gagan click sin min hagan arts kana tile 3D ga kadi sumit ka wada dib tile 3D hagan gudahan waxay noo dhigtaa ilo inoo wada khafifan. Kan ka dhigno si yar uu aad u yahay OKC. Soo fiir gidaarada inay sa yihiin noqdeen oka tilka ayunu kelin gidaaradina gudihina soo fiirno ka gudihina kalarka yeluga ahaa aynu ka dhigno. Marka aad kalarka gudaha waxaad ka khafiifinaysaa kalarka ayaad ka khafiifinaysaa, waxay muuqdaa ruufki weyaan ka kalkana jeceshayaad ka khafiifinaysaa. Mugalimka aynu soo saxno iska soo hagaajino tile tradiga aynu soo yar qurxino, waa imiko black weyaan si inugu muuqdo, aynu soo qurxino aynu ku noqono meeshaan ka soo saxnay galaaska aynu ku saxnay options element attributes surface entry. Xaggan waxaan ku doornaa sidii horey aynu tan soo saxnay kale, waxaan ku doornaa tail tdk aynu ka dooranaysaa aynu iskaga hagaajino ka tail tdk waa soo baxay. Xaggan transparency-ga waxuu u baahnin oo gidaarka waxaa lagu dhex arko. Xaggan keliya aynu ku dhigaynaa iftiinka aynu qolka dhigaynaa madowgana meeshu guusi uu taagan yahay in yar saa ku yarri madowgana kodora qaad oo kaysi aan tolo iyagana bula waxaynu saxad samaynay okaa taylkiina saas aynu hagaajinay dhibaanta aynu ku noqono taylka aynu kasii qurxino inter element options element attributes surface xaggan madowga aynu gaar khafiifino aynu kor u qaadno weli intaas oo kale midalna ka dhig okc ilaa aynu hoos u dhinso si injir loo arko ka okc. Xaggan waxaynu samayn karnaa inaynu ka saxno cabirka taylka ama haydkiisa iyo wurthigiisa ka hal mitirba ka dhig kiba hal mitir ka dhig okc marka okaa aynu iminka hagaajinay tilkeedna aynu hagaajinay noocadiisi waxaa kaloogana hadhay inaynu iska saxno ruufka aynu saxno weliba waxaynu samayn karnaa ruufka waxay nooga dhiman iminka siilinka ayaa nooga dhiman ama si loo yaqaano dadka qaarba yaqaanaan safintadi ayaa ka dhiman oo jingadi khali ayaa muuqato kabla halkan aynu soo saxno ruufkeena yoo dooro
geeskiisa ama ejiyadiisa mid qabo oo kiliksi, waxaa kuu soo baxaya optionska wanaagsan arkanaa gidi in mid waxa weeyaan move nord inaad dhinac jiidid, kan waa finland inaad dhinac jiidid, ka taa dharaarta ama qaadista ah inoo dooro xagga noo soo dhig. Waxaan rabnaa in aynu xadkan ka saxno, aynu soo gelino siilinkii ama safintadii waxa loo yaqaano slab, ayaan tagay slabkan ka sameeyay slabka waxyaabo badan loo isticmaalaa sitinki safur. Xaggan waxaan ka dhigayaa height 0.01, intuu uga kakaxay waxaan ka dhigayaa 3 mitir, waxaan ka dhigayaa xaggan mooleelka xenofur. Waxay inoga doortaa siilan meel ay ku taalo inoo baan siilinka labada waan isticmaalnaa 60 times 60 times 60 times 120, labada waan isticmaalnaa markaa 60 times 60 kaasaan isticmaalaynaa. Iskuulkeen wada xirsi gidii inagu wada gaadho irjigii iyo button surface-kii xagga hoose isku wada xig. Okay, si waa islaab keenu disaynkeedan waa rectangle weeyaan, kaa rectangle ka ayaa inoo dooran. Xaggaa gudaha ayaan kaga soo qabtay sidaa ugu soo wada xilaa geeskiisa kale. Okaa soo fiiri waxaynu sameynay. Waka asi u jirta inaad ka aynu ugu jaran xoogaa aynu kana yar saxno weights ka dhigno aynu ku xinno options aynu tan kalka soo saxno options element attributes surface aynu tagin. Waka waxaynu ka doornaa kan ceiling 60 by 60 ahaa inoo door ceiling by 60. Waka ceiling tile exposure to light ka kiliks iyo noofur in xaggan weightka inagu kordhin kaakalin xaggana okaysa siisa waa kale ka bedelin xaggan waxaan kusoo bedeli karnaa kale texture kaayn wursigiisa aynu iska saxno isu hagaajin laakiin sidaa utaha okaysa. Okaa oo siilinka aynu saarnay gurigeena sida loo kaloo loo yaqaano oo ah safintan wakaa tuuliga ku noqon ruufkiinana positionkiisi ku socon kilis iyo bartis ku socon ekto waxaan sameynay ka rufkiina. Okay, rufkan ka aynu ka dhigno rid aynu kalarkiisa ka dhigno casaan aynu ka dhigno. Rufkii baan doortay 3D ga ku hagaajin kartaa rufka waan doortay, kuwa kalena ku hagaajin kartaa iskooda mid inoo furishin yaan furinay oo sitinkii ahayd fur modelka tag isna saddex qaybood buu leeyahay oo top surface key iyo earth key iyo button key markaa kan noofun kaayan uga dhig kaayan uga sudoon earth kana yelo ayaan ka dhigadeena xagana isku mid labada ka dhig. Makan inaga waxid ubahanin wakaa ka waxaynu ku dhignay yeloga ayaynu ka dhignay inoo kaa waxaynu saarnay ruufka ayaynu saarnay waxyaaba badan baa maanta hagaajinay aynu aragnay doorkii ama albaabkii wallski gidaaradii windowski iyo ruufkii iyo ceilingka waxyaaba badan baa aragnay markaa maanta xisigun halkaas ayuu nagu joogayaa dad fiidiyogan ka heshay ama casharada la socotada ka heshay. Fadlan waxaa saartaa subscribe saar like tan
لأنه قال أصحابته سيين أو فايدستان قاسي من وجه كتاب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.